munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay degmada Oog. Munaasabadaas ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiyay maamulka degmada Oog cuqaasha ururada dhalinyarada waxgaradka iyo ururweynaha NOW taageerayaasha xisbiga kulmiye. Sidoo kale munaasabada dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay hambalyo u direen golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo aftaray khilaafkii u dhexeeyay xisbiga kulmiye. Munaasabadaas iyagoo ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ah halkan ku cadeynaya in aanu taageersanahay musharaxnimada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku ballan qaaday oo dhammaantood wada fulay. Maanta aanu ka fureyno wixii dambe ee uu ku ballan qaaday inay fulayaan madaxweyne. Maantana musharaxnimada ku soo dhawow dadkan reer Oog, anigu waxaan gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Saad, waxaanu kugu bishaareynaa in haddii 10 sano ee soo socdaba shan daaye aad is soo sharaxdo in aan far meel kale lagu ridayn waddan kale. Waxaan la lahaaba mucaarad iyo maxaafid ba 10 sano aynu madaxweyne Siilaanyo u dayn wixii madaxweynaha waa madaxweyne waxqabadka meel walba waad arkaysaan waxqabadka iyo sidoo aad uga socoto shaqadii wadooyinka uga socdaan. Marka aan doorano shanta sannadood ee waa marjac weeye golaha guurtidu meel loo noqdo weeye Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanuna taageersanahay shanta sano ee dambe iyo 10 sano ee dambe ee uu sharaxay xalay to TV. Waxaan ka arkay in Siciid Layaado oo dhaliilaya guurtida oo leh odayaal hermiya maaha xaasha. Waxaanu taageersanahay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waayo waxaan ugu taageeraynaa wixii indha arkaan baylka gooyaan waxqabadkiisa ballaaran ee Soomaaliland hore ugu martay ee ugu taagan tahay maanta aqoonsigii buuxay ayaan ku taagan. Dadka oo wajiitiyad xumaan wayna socon waayey kulmiyada markuu woodkii helay duuliyey wahabkiiye wacyigelinta waanooyinka ayaan ku ahay waayeele wanaag iyo xumaankii waxtara balanshiyo tukii waaqlaha waaye hilibkii weelkii madnaa baanankii wii ku buuxsaday jiwan jalay daahir baa wishlacaad wadada ceeriyo diiwanka u galay. Waxaan ducada weelka ugu shubay wiilkay baa taaye Allah halow shan kale yaasin saal saxaaf TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Oog.